waxaan leenahay waxaan xaal siinaynaa oo xaal labaad siinaynaa. Atash waa nin sharaf leh, waa nin qiimo leh, waa nin hadalkiisu una turxaan lahayn, una qabi lahayn. Faysal, cadaalad buu doon doonaa? Cadaalad ayuu doon doonaa. Saddex jeero horuu dhacay, maantana waan ku ceshanayaa buu leeyahay. Cadaalad ma waxa cadaalada inuu isaguna xusbigan soo taagnaado? Waxaan leenahay Faysalow, laysan kiiba kaa dhacay ku aflagaadayn mayne. Odayaal iyo dhallinyaro kasoo jeeda gobolka Gabiley oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cabdirasaaq Maxamuud Ataash ka raali geliyey hadal maalintii shalay ahayd uu gudoomiyaha xisbiga u cid injineer Faysal Cali Waraabe uu ku duray. Waxgaradka odayaashani iyo dhallinyarada ayaa sheegay in gudoomiye Cabdirasaaq Ataash uu yahay muwaadin reer Somaliland ah oo xaq u leh inuu madaxweyne ka noqdo dalka Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen, isla markaasina ay taageersan yihiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Chief Caaqil Maxamed Cali Faarax Cambe, oday Maxamed Muuse Waaberi Isleeg, iyo qaar ka mid a dhallinyarada iyo aqoonyahanka gobolka Gabiley. Arrintii aada fooshaxmayd ee ka dhacay jaamacadda New Generation, taasi oo uu ku hadlay ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo, anuu gudoomiye ma aqaane, waayo Somaliland intaasoo jeer buu dhacay xeer siinaya inuu sii joogo bama jiro. Intaasoo jeer buu doorasho galay, uu ku guulaysan waayey. Ninku hadduusan laba doorasho galo, saddex doorasho galo, inuu khajilo uusan yaabahay. Ilaa maantana wuxuu caayayaa dadka Somaliland midnimada ka shaqaynaya. Ataash waa ninka keliya ee Somaliland maanta la wada leeyahay keeni kara. Waa ninka keliya ee aan rabno inaanu xisbigiisa ku midowno, Somaliland ku midowdo. Alla doonay weeyaan ta Somaliland maanta ay doonayso inay Somaliland ku midowdo. Somaliland la wada leeyahay waa xisbiga Ataash uu wato ee Waaberi. Taasuu maanta leeyahay uu gobol iyo degmeynu kala dhigayaa. Waxaan leenahay waxaan xaal siinaynaa oo xaal labaad siinaynaa. Ataash waa nin sharaf leh, waa nin qiimo leh, waa nin hadalkiisu una turxaan lahayn, una qabi lahayn. Markuu hadlay wadanka arkay, wuxuu u hadlaa qaranimada Somaliland iyo midnimada Somaliland buu hadlaa. Kaasaa maanta lagu qoqobay meel la yidhi dadka aan doonay Somaliland la wada leeyahay waxa ka mid oo kow ka ah in Cali Waraabe Faysal ba ayaa kow ka ah. Markaas dee ardayga saaqidkii macalimiinta iyo ummaddu eedeeya, intaasoo jeer buu dhacay, intaasoo jeer buu isa sharaxay, hadduu damiir leeyahay sooma noqdeenba. Waxaan se leeyahay maanta arrintaasi xaal baan ka bixinay. Somaliland la wada leeyahayna waxa keeni kara Ataash. Waxaan ku wadnaa Somaliland haddii uu kalli leeyahay maanta waa ninka kalkii Somaliland leh, waayo inteenna kale waan soo wada marnay. Kal haddii la yidhaah qabli la yidhaah ama la yidhaah beel, beesha maanta madaxweynaha Somaliland leh ee in loo daa fadhiista ay tahay, ee ishruud la'aan lagu siiyo ay tahay, waa Ataash. Horta beesha halkaa ka soo jeeda ee gubta heer dhul baahantee, arrinta waanu ka raalli gelinaa, aad baan uga raalli gelinaa. Waa dad guba, waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh, waa dad Somaliland, waa dad Somaliland wax u soo kordhin kara. Waanu ka raalli gelinaa arrintaasi. Waxa kaloonu ka raalli gelinaa ubaxa soo iftiimaya ee Somalilandarnimada, kuwaas astaantii Somalilandarnimada sita, ee qiimayntii Somalilandarnimada sita, ee ku xardhan Somalilandar lafaynu yahay. Cabdirasaaq Alkaash, aad baanu taana uga raalli gelaynaa Cabdirasaaq. Taar beesha waxaanu leenahay dhul bahante, walaalayaal ka raalli ahaad boqolkiiba boqol, boqolkiiba boqol, annagoo reer Gabiley idinkii raalli gelaynaa. Faysal, cadaalad buu doon doonaa? Cadaalad ayuu doon doonaa. Saddex jeero horuu dhacay, maantana waan ku ceshanayaa buu leeyahay. Cadaalad ma waxa cadaalada inuu isaguna xusbigan soo taagnaado? Anu arkaa taasi, aanu doonayna inuu madaxweyne ka noqdona ma dangada rajadeedba ma hayo oo waa wax la ogyahay. Waxaanu leenahay Cabdirasaaqna, Cabdirasaaq, waxaad ku kalsoonaataa, waxaad ogaataa, waxaad maanta qalbigaaga iyo laabtaada u sheegtaa, waad ku soo toostaa, ku saxataa madaxweynaha mustaqbalka ee soo socda, ee la rabaa, eenu wadanaa inuu adiga yahay. Faysal wuxuu ka dhigtay xisbiga u cid meherad buu ka dhigtay. Meheraddaadii Faysal oo way dhacday maanta.
ليسن كي يودعي ليسن كي مهرداسي ودعي إنن كاو أفلقادي عبد الرساق عطاش نانو وحن له أفلقادة فيصل ديمان تهو قمو الرئيس أفلقادي إنما يساق لكن هو شغديسي فيصل شغديسي بابا عين قوتي فيصل شغديسي يقفوا وحكشيغو يقفوا عايو يقفوا يا أهلنا فيصلو ليس كيف كان دعيكم أفلقادين مني وحن عبد الرساق تشواني دليارة وقويان وريس سبيلان وحقنا ولين سوشر حقوم دعوين ودعا كان نقضو فيصل عبد الرساق باقي هذا كحالي كهالي فيصل لاباتاسا نوتبو دكت هوري تاقنا مقا فيصل عبد الرساق باقينا لاباتاسا نوتبو دكت هنقوه رايستاي وقتيا قبيارات لوبانا وقتيا قوام بدكت لقود لسكو دورنا يا وقتيا قبيارات ويدماتي سكرية نوح إبراهيم تلفزيون كسي بي قبل كجبيلي.